hayse fasalka afaraad tahay waxaad jiraa 13 waxaad dhigtaa kanaxeed. Waxaad dhigtaa iskuul markaas iskuul ku socdo aga xanno markaas fado gaariga kaymeysano waxa fadhiisana kiid kan oo ku dhow xagaas wax ka gadgadanaa dhawaxa ana iskuul marka xoogaa nasana ha ana xiisad oo socoto mise laga baxay baadna hadhow marka fasal galno breaktaanka ma soo baxno. Ardayad noqdo oo hadhow shaqaysto intaa aqliya oo hadhow dadka masaakiinta oo dadka dadkiina caawiyo oo hooyadeena guriga walaalahayga ayagana wax siiyo.